niman danaystayaalah oo dana shaqsi iyo dana shisheeye kalkaalah ee baarlamaankii ayagoo xildhibaano ah ay isku dayeen inay xiraan, laakiin waxaa u sheegaynaa guddoonka si ay nimankaas shuruucdii ay ku tunteen laga abaalmariyo oo looga soo loo mariyo xeerarkii baarlamaanka u yaalay ee muxuu ahaa lagu qaado xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa xildhibaanada kale inay ku quus qaataan xeer hoosaadkaas. Xeer hoosaadkaas baa dadka kala saaraya, waa dad dowladnimada diidan, waa dad imaaraad iyo dara shisheeye iyo ay kalkaalayaan, nabadii diidan, horumarkii diidan, dowladnimada diidan. Dalkaas madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ku joogaan sharciyad ay saxiixeen labada gole iyo muxuu ahaayo madaxweynahan uu saxiixay bay ku joogaan. Haddii uusan sharci jirinna, wax walba ay ansixiyeen sharci may noqdeen. Waa taa aragtaan, wax walbo inay sharcigiisi ay ku socdaan, ilaa iyo haddana ay shaqeynayaan hay-adihii dastuuriga ahaa. Ilaa hay-ad kastana hay-addii ay bedeli lahayd timaado, dalkan kama tegayno, kamana tegayaan. Madaxweynaha ma tegayo, guddoonka ma tegayo, intoo dhan ma tegayaan. Baarlamaankana baarlamaan jir u ahaanayaa. Hadday nimanka maamul goboleedyada ah ee wanaagga wada, haddii ay maamul goboleedyada maqan ay ku waafaqi waayaan, waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajeynayaa inay nagu waafaqaan. Wax allaale wixii baarlamaanka soo saaro, ummadda Soomaaliyeed waxa keliya ay ka dhur sugayso ay sugayso waa baarlamaankaas. Insha allahu tacaala, haddii kulanka loo fadhiyo, madaxweynaha muddo badan buu samray, horumaridka u qabtay waa la arkaa, wax walba wanaag u qabtay waa la arkaa. Inta dulqaadkiis la egyaa ummadda Soomaaliyeed uu u sabray waa la arkaa. Waxa u sheegay ummadda Soomaaliyeed tanaasulaad badan baa loo muujiyey labada maamul goboleed ee maqan. Xildhibaanada ay hadda soo direen waxa dhibaatadaas maanta geysanaya aragtaan ee golihii ummadda shacabka Soomaaliyeed ee doorteen soo xiraya waxa weeye labada xildhibaan iyo intaa yar ee kooban ee tobanka gaarin. Dadka aan tobanka gaarina looma joojin doono, xeroosaadka baa la marin doonaa insha allahu tacaala. Inta ka dambeysay ku quus qaata, saas baa idiin sheegayaa. Labada maamul goboleed ee meesha ka maqana hadday dadka soo raaci waayaan, waxaa go'aan ka qaadan doona biidnillaahi alkariim baarlamaanka labadiisa gole. Si guud iyo si gaarba waxaa ugu sheegaya ayagana inay dadka soo raacaan. Haddaysan soo raacin, baarlamaankaas wuxuu awalba ansixiyey uu codeeyey dalka inuu aado qofi cod. Middaan doorasho dadbanna ayagaa keenay, ayagii baana ku heshiin la. Weliba si gaara labada maamul goboleed ee hadda maqan waxaa u sheegaya isku dirka ee golaha ka wada haddaysan joojin, ay shaqada ay wadaan aysan joojin, in muxuu ahaay baarlamaanka uu go'aan ka qaadan doono dalkana ummadda shacabka Soomaaliyeed gacantooda lagu celin doono doorashada, dalkana uu aadi doono qof iyo cod insha allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan Wallet. Waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.